هوغن 24 ميديا كدغو وهلكاغا. السلام عليكم اصحابنا داوناي سايتن هلكاني وا برتان كلنا يوتيوب كاي هوغن 24 ميديا اني هو عبد الله معلم مالتو وحنا نخسو دواتان وراركي عيارا او دبيي وراركي حنت سوق كلا يبسي كوبدا عقته قد بدا ايدي كو هايو وها كميدا نادي بايرن ميونخ نو سو بحث فاينل كاتشامبيونز ليج كدي مركي اي كات كاتك وحده ليون تشاك جرينيش أفرينو دري كوحدة صحيحي سوى لنا سي مانشستر يونايتد ألفاسو دافيس أو شاعي ويحي وكلاكو المليون الميسي كدي مركي وكاعو صدي فنانة ديسة ناديق تشلسي أو لو قبتي وقتي أيضا ماستري كرت صحيحة هافاد ورال كاسي ورال كلاو حيسا لها يعني دي كوها ياي داوة شوعا حتى بي تينو برنامج كو قدو قلين فضل لها ديات كو عصوب تهي تنالك حكا هلمامينا سبسكرايب سارتيد كان بلالك نفروتيت سيادوها شو برنامج هذا عصوب هنا هي المهم إننا أصحابت هذا لو ذاكتد أدقو شير قرانا يوم وقال كان مهات سند كوهدا باير مونشان أياه وصوب أحد الفينال كترتا كحي سهب بدان يوافا تشابيونس ليك كدي مركي أي كقات كاتي كوهدا رير فرنسي ليون سدحي إبر كلون وريقا فردامات كترتا كوحا قاردا يوروب قيبتي هوري عيارتا أياه لو كلامري لبي إبر وآي كوهو قامني سكوهدا لقيا بي هاي باير مونشان دقيقتي 18 دي عيارته كره باير مونشن ايا هوغاكا او قبته عيارته وحانا هالي ابر كدغي جنابري او كوبسي قروح بدن كغه سو شقيهي او دحدغي شبقه ماركه لدقيقتي 33 جنابري ايا عيارته كدغي لبي ابر او اي كو هوغامينيساي كوخدا باير مونشن وحانا جول كعاويي صاحبكيسا روبرت ليواندوسكي قيبتي لباد عيارته ماركي ليسكو سو لابته لبد دينا ايا وحي سو بندغين قاب عياريد اد وناغسن ايغو سميهي فرصده بدن او جول لو فيلان كاري دقيقتي 88 كوخدا باير مونشن ايا ديريساتاي هوغامينتي عيارتا وحانا سدخيه ابر كدغي عياريهان كوارر كوغه عياراي روبرت لواندوسك كدي ماركي او جول كان كاعاويي صاحبكيس جاشوا كيميج او دبيتي عيارتا ايا وحي كوسو دماتاي سدخيه ابر او اي كو ادكاتاي كوخدا باير مونشن وحينا كوخدا رير جيرماني سيداس اسكغا حاضرساي فاينال كا ترتا كا يوفا تشامبيونز ليج يغو كولان كد فاينال كا لا عياري دونو ناديغا باريس سان جيرمان حدقة كوحدة أستوفي الله يتشاق ريليش أيها وقعان هاتيين وباقي كوسي أهانا يكوحديسا حلي ورر بادان أي هاريريين مستقبل كيسا تشاق ريليش أيها سوي اللو لحريرين أيين وكهو ليلة يا أستوفي الله انت حقاق السوق وفرين يهي حلي يونايتد أياد وبادي قوبيس اللاعب كاس لاعب كاس أيها هاتن برتيسة تويتر كاسوديق السوري ساقا وچوغا حرادة تبابركا كوحديسا اللو قد ديار قروب يا حلي عياريت كعصب waxaa uu Jack Grealish inta si raaciyay soo laabasho ka hor xilli ciyaareedka kala yeyna keena waxaana arinkaas loo micneeyay in laacibka uu go'aansaday inuu sii joogo naadiga Aston Villa arintan ayaa imaanaysa xilli Manchester United ay damacsanayd heshiiska laacibka ay ku doonayso inay ku soo darto goolhayahooda reer Argentina ee Romero haddii garabka bidix uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee Alphonso Davies ayaa daboolka ka qaaday falcelinskii Messi kadib markii uu ka dalbaday fanaanadiisa kadib kulankii Champions League ee Bayern Munich ay Barcelona kulankaas ku garaacday 8-2 xilli wiilkan ee dhalashada Canada uu dhigay wacdaro waxaana kooxdiisa haddaba la ciyaari doonta finalka Champions League kooxda Paris Saint-Germain wargeys kamirar ayaa ka sheegay Alphonso Davies waxaan Messi ka codsaday fanaanadiisa balse waa uu careysnaa imanasiin laga yaabay inaan mar kale isku dayi doono mar wax laga weydiiyay inuu ka hortagay Lionel Messi waxa uu yiri waxaan sheega ma aqaano waayo waa riyo ii rimowday waxa ay soo wacday hooyaday iguna tiri hadda waxa aad ka hortagtay xidigii aad jacleed waxaana ku iri haa kadibna waan wada qosolnay waxa uu intaas Alphonso Davies si raaciyay ma rumaysan karo Messi oo aniga oo yar aan daawan jiray inaan ka hortagay kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo waramay inay Chelsea u sheegtay in saxiixa xidiga qadka dhexe ee Havertz ay ku dhameysay ilaa 28 bisha August ee lagu jiro Blues ayaa si weyn loola xiriirinayaa saxiixa qadka dhexe xilli uu Havertz doonayo inuu isaga tago Leverkusen maadaama aysan kooxdiisa ka ciyaarin in xilli ciyaareedka dambe ee UEFA Champions League Havertz ayaa aad u doonaya inuu ku biiro kooxda Chelsea si uu Blues ugu la biiro xidiga ay isku xulka yihiin ee Timo Werner oo xagaagan ku biiray Chelsea kooxda Leverkusen ayaa doonaysa inay go'aan ka gaadho mustaqbalka xidiga ka hor inta aanay kooxda bilaabin isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee Bundesliga
waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Weli daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Hogan 24 Media. Goolhaye Dean Henderson oo ah 32 sano jir ayaa shaaciyay inuu isaga tagay kooxdii uu amaahda ku joogay ee Sheffield United, wuxuuna ku laabanayaa kooxdiisii hore ee Manchester United oo uu saxiixay qandaraas cusub oo 4 sano ah, iyadoo uu 2 jibaar mushaarkiisa qaadan doono. Dean Henderson ayaa la filayaa inuu booska goolhayaha koowaad ee Old Trafford kala bixi doono goolhaye David De Gea. Nadiga Borussia Dortmund ayaa heshiis amaah 2 sanadood ah kula wareegtay 18-jirka reer Brazil ee kooxda Real Madrid ee Ranier. Daafaca dhexe ee kooxda Lille, Gabriel Magalhaes, ayaa go'aan ka gaari doona kooxdii uu ku biiray Arsenal ama Napoli. Gunners waxa ay doonaysaa inay ku xoojiso daaficeeda, halka Napoli ay doonaysa inay ku beddesho Koulibaly oo ku sii jeeda Manchester City. Nadiga Chelsea ayaa haysata fursadii ugu fiicnayd ay kula wareegi lahaayeen xiddiga Bayer Leverkusen ee Hafad, iyadoo Leverkusen ay ku doonayso 90 milyan oo euro 22-jirkan. Laakiin haddii ay Blues ku guuldareysato saxiixa hagaagan, waxaa hagaaga dambe ka dulqaadi doona midkood Bayer Munchen iyo Real Madrid. Dhinaca kale, wargeyska The Sun ayaa qorayay Barcelona inay dib u bilowday wada hadalladii ay kula jirtay kooxda Manchester City, iyagoo isku dayaya inay isbuucan dhammaystiraan saxiixa daafaca Eric Garcia, kaasoo shaaciyay marsii horeysay bishan inuu isaga tegayo kooxda Itixaad ka dhisan. Gonzalo Higuain ayaa doonaya inuu sii joogo naadiga Juventus, inkastoo xaqiiqdu ay tahay inuusan qayb ka ahayn qorshaha tababare Andre Pirlo ee xilli ciyaareedka soo socda. Xiddiga reer Argentina ayaa rajaynaya inuu la hadlo tababaraha cusub. Higuain waxa uu aadi karaa horyaalka Mareykanka maadaama aysan jirin kooxa Yurub ah oo soo dalbanayo, waxaa qoraya wargeyska Calcio Mercato. Kooxda Wolves ayaa lagu waramay inay suuqa soo dhigtay xiddiga ay wada doonayaan kooxaha ugu waaweyn Yurub ee Adam Traore, waxayna aqbalayaan dalab kasta oo gaaraya 77 milyan oo euro, waxaana qoraya wargeyska Daily Mail. Bakayoko ayaa qarka u saaran inuu ku laabtay AC Milan, isagoo loo soo bandhigay heshiis 3 sano ilaa 4 sanadood ah oo uu sanadii ku qaadanaya 2.8 milyan oo euro. Kooxda milkiyadiisa iska leh ee Chelsea ayaana doonayn inay lacag raqiis ah ku iibiyaan, laakiin sidaas oo ay tahay Bakayoko qayb kama ahaan doono qorshaha tababare Frank Lampard, waxaana qoraya wargeyska Calcio Mercato. Nadiga Liverpool ayaa go'aansatay inay dib u bilowdo wada hadallada saxiixa qadka dhexe ee Thiago Alcantara marka uu soo dhammaado xilli ciyaareedka Champions League, iyadoo Bayern Munchen ay la ciyaari doonto finalka nadiga Paris Saint Germain. Warkan waxaa laga soo xigtay journalistaha Wayne Fabrizio Romano. Xiddiga qadka dhexe ee Maxamed Alini ayaa ku soo laabtay nadiga Arsenal kadib heshiis amaah oo lagu guuleystay oo uu ku jooga nadiga Turkiga ee Beşiktaş. Lama oga haddii uu qayb ka noqon doono qorshaha tababare Mikel Arteta iyo haddii ay Arsenal dib u sii iibin doonto. Warkan waxaa qoraya wargeyska The Sun. Nadiga Arsenal ayaa dhammaystirtay saxiixa da'yarka Tim Akinola, kaas oo si xor ah kaga soo baxay kooxdii uu ka tirsanaa ee Huddersfield Town. Waxaa halka inoo eeg wararkeenii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waa idin soo gudbinay anigoo ah Cabdulle Macalin Maalto. Waa anigoo idin leh kulanti dhab ah oo xiiso leh. Fii amaanillaah.